السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيلتها هي وشدد عين أنمت أو أهيد مانتد شغالها الدولة أو لو كن أوقف برتين خاص ويا قانون لو وضع قولا أي سي قارة أو برتين أو كورس وقاتين دستورك يحرك فرعما آدي آد بار مفرح سنة هنا كسوقايب قرو وحفلات هرمرة وحفلات دانتا قرنك هولي هذا لغولي سايو وهي آد دانتا قرنك النفتو ذو أخرى إياه أي كهو قرين وحفلات أي سوقي مادين إرقا نقوى دي قرنكو نقوى وإليت نقوى مركا هروك اللي هادين أيو أنت أقوى رأسن أما فلان كذا أنت أقوى رأسن لو ريا نقول هذا مركا اللي تنو وعدت كأقوان تبضن يوايا أرجع يش قذا قرك نرشوا إذا أنت بضن هوي أنا قوي ما أنتوا نشوا تفر حد وين بيتي أنا كسوق يبرو وحيلتها هاي معدي هذا الكواليري وحبك هذا نقول ما أيو تستور كسنو بباهنا هاي وحبك كوبيا هاي إنه بيسكن يهاي أنت لو الله شيء أنت حصل إنه سيحور جنو كار أهان شقالها الدولة أو واجبات بضم فرايو أرجع الله إلى هذا دولة وناجة خفنان تم مملك عد الله جربا وشقالها الدولة أو كبر أبا شقالها أقاسمها جود iyey intii madaxweynu magacaabay ee qoraayaasha ahayn oo ah tirde haadka dawladnimada iyo qaranka qofka shaqaalaha maalinta shaqada la goro payroll ila beshkiisa wuxuu hayaa oo waa shaqada qaran isaga lama doorto warwar ma qabo cod iyo dimuqraadiyad lama duwo joogo farta looma lulo sida wasiirada loo ma shalay maxaad hoos tuur ku bedelaynaa wuxuu raacaa danta qaranka taasi isaga ciidamada waxay ku waajibinaysaa inay mudnaanta koobaad siiyaan qarannimadu waxay ku hormarayso oo aanay dhag u dhigin siyaasadda iyo socialka arrimaha badan ee ku saameyn kara mar haddii hawsha aad hayso waajibkaagu waxa weeye inaad qarannimada iyo hufnaanta dawladda iyo dawlad wanaaga إن أرتينا كرهاته وحرام برتو كارديستو. طبعاً تذكر ما تهوش هي والنفط الظهري على شقارة ماها وين مسحال أجنة. خوف كسر شقارة دولة ما تلورر ما يدولة وحية وحية ها وحية ويدري يا شيخ حلو حاو قوي. برسو حنا كلنا دولة كم يدري إلا واجبات كه جدا تين نهر تاجن. من هنا الفقر يا هذا نفقر بينك نور وحقيقة ساعة نتاو غب حضنه هذه الشقارة همات الدولة دو أنا واجبات كودو ما يستري وحالي نجر ربا تذكر ما أنت شقارة الدولة هيو إن أتكون فكرته أو أتكون هون قشو عرورتين لك وحكتا إن أي هرام واجبات كي شقارة هون qaran kulo horo umaro suu xilka ugu guto oo midbadii hadba si hormariyo waajib yahay saada duriyaal maanta hawl kasta waa qabtaan inta asaanka baxaya hawsha hawlo badan ayaa inoo yaala inoo dhameystirro waxa kamida beeshanka iyo la turka shaqala waxaan ku bishaareynayaa in sanadka gudiisa bilaha soo socda gudahooda aanu daah furi doono xeerkii يا بشنك تذكر شغاله هاي إلا هرقري نقارن وهرقري لها بدنك سوى الله هاي واجران طروفا كل مكان طورا وضعت خورا بدن لقد بهم ايان هاي أبارو شغاقوي فرا بدن أولو بحران كل ملكة إبادة كوريدو كمدي هاي إنو نقدا هاي لكن شرعية دي سي يقول لك يسوى ينوري يهي وينو دافرين انت هو حينو دير
سأل هرام مرة لو قضوا ما يروبهنا مذوا قرش وأرتيل وأقوانت وحاسا إن قديمان وحكوا حكت السدين وقاري كرا تاسا لقول بتوضا ولا سهر ويا سهر وقاري يا سهر وقاري حد ما حول بيناد مرك الله هلا أقوانت أرتيل قم ذو سدي لو قاري هانا إنه جد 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 قاضي الله هاي وطاي مرة هلا إنه كيشينه waxa ku xigta seelo ilaaliya tacabkaas inaanu ay kala duurin marka de qolaba hawl bahaysa qolada imika hawsheed muuqato ee ugu dhibta badan ee wada aqoonsanahay waa ciidamada qaranka oo waa qoladii hawsha ilaalinaysay si dawladdu u jirto si waxaan u wadnaa ay u jiraan iyagu maaro walba de waa u dhintaan oo wogti oo way u dhaawacmaan oo iyagu shaqo oo ma hadana ku noqdaan وهذا كمان رضي الله ما أو شيطان كيكي توجها يكي شركه وذي ما ذو حقوق الحياة وين أو عمان وين كل إنتها حد كي يجوعان هذا جد بكير على يان سأي نهارشة يان المشتري في قوان أغير يان أقويان كان إليتك نقوة ذلك إما تعرف لذا أتمنى عدي يجوعان إهبل يجوعان وحال الكربا saayn walaalada inoo ilaalinay qara kara hawsha u yareeyno kor loo koro arugteena dambar dibtana ku jirsan oo uga baxno tee u jid bixiya aqooyahankiyo aqooyahanka waxa laga rabaa professori jaamacadaha waxa laga rabaa uu qara ka sugeya inay mashkaladaha qaybta ugu weyn ku xalilaan mashkaladaha ila haysta ee internationalka ah ee caalamka oo dhan saameeya ee meelo badan la fargeliyo ee aqoonta u baahan hadaat ilaahdan odayaasha dhaqan ku xaliye war yar aqooyahanow waxa ka dhumaysa shaqadiidi war mashkaladaas aan uga baxo wartaana saar uga baxo gudoomiyaha jaamacadda in badan halka waan ka codsaday sanad walba waa sheega waxa weydiiya jaamacaduhu hawsha ay qabtaan qaranka waa maxay waxay koriyaan maskaxda dalka barka warraba hadii maskaxda dibadda la korin waayay waxa la jaamacaduhu siyaasada ma galaan way ka baqdaan siyaasadduna waa hawsha gudaha dalka isku yimaada hadaanay jaamacaduhu dibeed furin oo aanay dadka siyaasadda barin oo aanay hoggaaminta barin oo murada jira aanay ka furin dibeedyo iyo doodo oo aydaan aqoon ku hoggaamin hada reer xisbiyadu way murbaya aan ma raaysta dadkii u kala garqaaday hawaa idinka maxaa u gabanaysa maxaa qoyaan ku dhumanaya taana waxaan ka rabaa in kor loo qaado oo dadka maskaxdooda duruufaha jira dalka asoo galisa jaamacada aydaan jaamacada oo inta soo buuqdhaca jaamacada dugsiyada waa masuuliyiin waa dowriyada mata jirka u yeeray qaar baa xan jira oo meesha ka marta looga biqi maayo dad caruur oo la hoobdu faray waa inay raayigooda ka dhiibaan marka hadii adduunka oo dhan iyaga hoggaamiya marka waxay u baahanahay doodaha hadday tahay cimilada hadday tahay mura siyaasadeed hadday tahay shaqaaqooyinka socon waayay hadday tahay maxaynu dadka shaqalaanta waxay u horeeyti deedigan jawaabti ka rabna jaamacadaha maanta ee ilm professor macallinkaygi ma maanta gudoomiye qoray kala de maanta ku baxsanayaa awl hore markuu soo eegan aanu jiray goobti markuu salaamaysaa ay soo eego ee ardi macallinkiisa lama waan yar fure maanta free baan hoode qolaan isku daanay ba hayse waxaan u baahanahay ardaydi waxba u bar kumaan kumaan soo saar taa ku dara سوق شغل سيلو مو أبوري هم حقوق قبريسا ايه واهم كان لما دي أردي دي وحبار مر انت هاسي سوق دالي إسلام تي سوق فريدا سوق مصروف إسا كي راود دالي قار مال لينك وحقوق غيائين سوق مركو انت هاسي سوق دالي إنا قال إنا يرهبا إنا نؤسي ديارنا سوق شغل قل هاي وانا الهري كان حدين هاولا انت هاسي نوا إيقا قبابو waxaan aad iyo aad doonayaa inaan ugu duceeyo odayaasha waaweyn ee qaranka danta soo horay dadka u shaqeeya danta qayb kasta ha joogo dhaqtar ha ahaado sharna ha ahaado macallin ha ahaado dadka u soo hagabay inta badan waxaanu halkaa ku gaarnaa waa dad aan dantooda gaarka ah ka fikirin ee ta qaranka cilmigooda ku rumaysta dhowr qof oo tusaalada soo qaaday macallimiinta aniga imika aan xusuustay ee naga waaweynaa inta ka sii nool maanta aada markaad aragtaa odanaysaa
waa rool murug dalka ugu wareesan macallimiinta oran way badan yihiin badankood maanta waa tacaan jiba aadan baxnaan baa ka mid ah oo amarkii aan yuhuudda galay ragii shaqaynayay ee ilaa maalinta dalkoodu shaqaynayay maanta suuqa isagoo leclecayo daaro dhaadheer uu leeyahay ma aqaan waxaa ka mid ah professor salabaan kan jooga guddiga tacliinta cadiina disaa ka mid ah oo ku xiga salabaan baa ka mid ah qaranka maxay waxay u qabteen waxaasoo generation soo saareen laakiin miyaa maqashee fooqaa salabaan baa leh kaada baxnaan baa leh kaa ina dusaa leh ma maqlaysid daartaa iyagaa leh ma maqlaysid waxay habi ku yihiin oo ilaahay u diray ku qanacsan yihiin inay soo saareen dadkii intis kale kuwa maal walba u dhimanaya ee aadan caruurtooda ka lahayn ee caruurta soomaaliland oo dhan qaranka ilaalinaya ayaa ka mid a waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah da'santii ilaa lixdankii ilaa imika qabkeenna iyo dhaqankeenna iyo halgankeenna iyo tusaalaheenna ku foognaa oo maanta dhowr qof ka sii firifirleeyihiin oo midna aanu socon karayn axmed talaabaa muddaa ka mid ah oo ka socon karan ahaa nin ka qafqaf weynaa oo ka tallaabaadkaa oo ka xoog weynaa ma jirin maantana uu tallaabsan karanaa maalintuu tiraa habeestu gabagii tiraay markii dambe hees buu bedelaa haddii aan dhulkoo dhiig kugu fooldhiqin maalintuu tirinayay boodadii ka dhacaysa iyo suu sulab rabaya wadyaamis intii uu nolo qarin buu ka hadlayay wuxuu buu waaninayay cabdiqays baa ka mid ah wuu aragteen wuu socon karinayay xasan geli baa ka mid ah inta nool wuu socon karinayay aadan tarabi baa ka mid ah shalay hadraa waynoo aasnay kii ka horreeyay gaarriyay noo aasnay kii ka horreeyay saxardiid baynoo aasnay waxaa ka sugayay cali iskuulle waxaa ka sugayay maxamed axmed miyaa aragtaan daaray leeyihiin iyo xoolaa ay leeyihiin dhammaantiin ilaa maantana waxaad dhegaysataa wixii maskaxdooda ay ka soo shiireen xuquuqda dadka sugayaa waa inaga iyaga iyo dadkoodii in isaala isu qadariya wanaagsan dhallinyarada jaamacadaha ka baxda iminka aada waxu qortay ee bugaagta waxu qaldana mid baan u saxaya horta jiilalkii hore waa ka wanaagsantihi wax badan baa qortaan qoraalkuna wax mu tarayaa laakiin qoraalkiinu saaxiib badan buu baahan yahay ha noqdo mid qaran buugaa qoraysaan iyo qofkaa ka qoraysaan si qaran ha loo qoro taana intaasaan gudaha ku dhaafayaa waxaa kaloo aan doonayaa inaan farada uga faa'iidaysto odayaasha waaweyne salaba maan ku qabsanayaa professor salabaaliya waxaa inaga lumay oo inaa dhaxal ka helin af mooyaane qoraal iyo wax meel la dhigo iyo meel lagu kaydiyo ayn taarikhdeennii markasta laga soo bilaabay waxaynu ku guulaysanay oo inoo dhammaystiran rinjigii xaalxaalo haray muusiyamkii qaranka lix dabaqa oo u baahan taariikhdeennii wax la taaban karo alaab dokumenti hadal muuqaal oo qaranka leeyahay ilan halka laasgeel godka yaalla waxa la dhaha waa lix kun oo sannadood lixdaa kun ee sannadood waxay aanu lahayn oo ummadda aynu u tusno waxaynu ahayn guriga intaa leeg oo qaranka lacagtii ku baxday waxaa laydinka martiyay ku yar iyo ku weynba inaanu isugu tagno in taariikhdeenna imika aynu ka bilowno halkaa oo aynaan diyaaraddan ailka ahayd oo qura ku ekaanin oo wax walba la doono